هو انت مقالة الله سعان او دي حارون تا قبل كسول قيبا كميدا كسوغان ايا وحا اي سو ديارين ايان استيشابين تو دي اوغودين بيسي وحانا اي غبصدين شان ايا لباتان كاه الى سيدي ديو توان كبيش مي انتا او دحايسا او اي كوكوصان ايان فريسي مادا عيدان كقلب كسيدي اي جمهورية دا سومالي لان هاسي ايا شيفا قيديال كالدوين او اي كسو اروريين قوبها اي كدقاني هين مقالة الله سعان او دا ايا وحا اي اوشيغين انان اي كقولي سنين عالن كتوحيد كلي maxay uga jeedaan siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland oo ku tooxaya inay la wareegi doonaan gobolka Sool maxaa uga meel yaala Somaliland aragtiyaha guracan ee ka dhanka ah midnimadeeda iyo wada jirkeeda dhulahaaneed warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay si cad ayaa loogu sheegay xulufada bariga Sool ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Laascaan oo inay ka guuleysanayeen calanka tawxiid kale hase yeeshee waxa ay istijaabinayaan markii ugu dambeysay taasi oo ay doonayaan inay fariisimada ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iska hor imaadiyo ka sameeyaan fariimo kala duwan oo ay u dirayaan qurbajooga iyo siyaasiyiinta daaha dabadiisa ka maamulaya xiisadda magaalada Laascaan oo ayay ku soo ururtay ujeedadoodu waxana ay quuska taagan yihiin inay la wareegaan goobaha muhiimka ah iyo sida oo kale buuraleyda magaalada Laascaan oo ku xeeran taasi oo ay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan yihiin isku dayo isxiga iyo tijaabooyin dhowr ah oo ay sameeyeen ayaa waxba uga suurtagelin inay la wareegaan buurahaasi iyo sida oo kale inay furtaan wadada isku xireysa iyaga iyo magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya faaqidayaal iyo faaliyayaal kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku soo ururinayeen goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool ayaa waxa ay si cad ugu sheegeen maalin ay ka gacan sareynayaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland inay jirin oo taasi ay tahay habeenkii xalay ahaa u tagay waana meesha ay ka soo food saartay rajo xumadii ugu ballaadhnay taasi oo waqtigan xaadirka ah ay iyagu isku eedeynayaan ujeedadii ay lahaayeen iyo halgankii Soomaaliland ka dhanka ahaa ay ku jireen inay garaadadu xagal daacinayaan oo waqtigan xaadirka cagajiid badani uu ka jiro dhinacooda tanina waa astaanta guusha ee ay taliska ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland gaareen taasi oo muujinaysa inaan la hollinaynin fariisimada ay ku leeyihiin gobolka Sool ee ka sugayaan midnimada iyo wadajirka dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca kalena dani iyo diyaano ayaa waxa ay ku tooxayaan inay la wareegi doonaan gobolka Sool haddii ay shacabka maamul goboleedka Puntland u cumaamadaan madaxweynaha oo mar kale loogu celiyo Saciid Cabdullaahi Dani halka uu diyaanana sheegayo haddii ay doortaan in uu soo celin doono dhulka ay ku sheeganayaan isir ahaanta arrimahaasi ayaan ku cusbayn maamul goboleedka Puntland iyo musharrixiintiisa taasi oo ay horeba u sheegi jireen inay gobollada tani la soo noqonayaan hase yeeshee xuduudaha caalamiga ah ee uu caalamku leeyahay ayaa Soomaaliland iyo Soomaaliyana ay leeyihiin taasi oo aanay wax bedeli kara jirin tanina waa mid ay shacabkooda ugu sheegayaan waxaanay samayn karin hase yeeshee ololahooda ku qurxisanayaan si ay u helaan codadka ugu badan ee deegaamadaasi guutooyinka sida gaarka ah u tababaran ee gaaf wareegaya duleedada magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayaa wax kasta oo dhici kara diyaar u ah waxana ay diyaar u yihiin ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ay nabadgelyo waarta uga dhalin lahaayeen guud ahaan gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed